kusoo dhawaada warka duurnimo ee caalamsida media fadlan hadii aan ugu cusub taa subscribe sar goobelka furadaa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo axad ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah mursal iyo farmaajo oo kala tagay iyo khilaafkii ugu xoogganaa abid oo soo kala dhexgalay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa diiday inuu la kulmo taleefoonkana ka qabto madaxweyne farmaajo kadib markii uu ka carooday in aan liiska guddiyada doorashada lagu soo darin xubno uu watay mursal sheekh cabdiraxmaan gudoomiye mursal ayaa wacad ku maray inuu dhuunta u gali doono farmaajo iyo fahad yaasiin oo iyaguba kala tagay isla markaasina uu burburin doono qorshaha ay wadaan ee doorashada afduubka inay tahay la aaminsan yahay mursal ayaa la kulmi doono musharaxiin waaweyn gaar ahaan xasan cali kheere oo saameyntii ku yeeshay la ogaa magaalada muqdisho markuu yimid isaga oo ka raalingelin doono sidii sharci darada ahayd ee uu xilka uga tuuray isla markaasina u hoyan doono ra-iisul wasaare xasan cali kheere gudoomiye mursal waxa uu la kulmay shariif xasan shiiqaadan isaga oo kala hadlay inuu kala shaqeeyo dagaalka uu kula jiro farmaajo fahad yaasiin si kastaba ha ahaatee khilaafkii ugu xoogganaa taariikhda ayaa soo kala dhex galay farmaajo iyo gudoomiye mursal isla markaasina waxaa macquul ahay mursal inuu la soo safto mucaaradka isla markaasina uu kursiga la gidiyo madaxweyne farmaajo in muddo ahay kusoo jeesteynayay kursiga fila soomaaliya dhinaca kale xog xasaasiya gaadiid uu leeyahay mahdi guuleed oo lagu qabtay qaad qarsoodi ahi saraakiil ka tirsan booliiska soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in isniintii lasoo dhaafay ay qabteen laba gaari uu leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar kuwaasi oo waday qaad si qarsoodi ah lagu soo gelinayay muqdisho saraakiisha lala hadlay ayaa warbaahinta u sheegay in labadaani gaari ay kala ahaayeen qooqan booliis iyo cabdibile booliis ahi laga qabtay degmada kaaraan ee gobolka banaadir iyagoo qaad ka soo qaaday xeeb ku taala duleedka degmada kaaraan labadaani gaari ayaa la sheegay inuu midka cabdibilaha uu ku xirnaa qori waxaana maalin kadib lagu wareejiyey saldhigga booliiska ee degmada heliwaa inkastoo saacado kadib loogu celiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya saraakiisha booliiska soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in hore loo soo saaray amarro ah in ay dowladda la wareegto gaarigii qaad si sharci darro ay ku keeno muqdisho balse amarkaasi loo baal maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa horey u joojisay qaadka ka yimaada kenya hase yeeshee magaalada muqdisho ayaa waxaa lagu soo geliyaa hab suuq madow ah iyada oo laga soo dejiyo xeebaha ku yaala duleedka caasimadda qaadka ayaa waxaa kadib inta badan lasoo saaraa gaadiidka qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa ay leeyihiin saraakiisha ciidanka oo ku xiran qaar ka mid ah ganacsatada magaalada muqdisho dhinaca kale wafdi oo hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka puntland oo gaaray badhan gudoomiyaha golaha wakiilada puntland mudane cabdirashiid yuusuf jibriil oo u weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad cabdicasiis cabdulaahi cusmaan wasiir xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya iyo puntland isimo maamulka gobolka sanaa kan degmada badhan shacab iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada badhan kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey afhayeenkii isimada puntland marxuum garaad cabdulaahi cali ciid oo dhowaan ku geeriyooday dalka turkiga gudoomiyaha ayaa salaatul janaasada iyo aaska kadib u duceeyey marxuum garaad cabdulaahi cali ciid oo ka mid ahaa hormuudka golaha dhaqanka puntland kana shaqayn jiray nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka bulshooyinka waxaan maanta halkan ku aasnay marxuum garaad cabdulaahi cali ciid oo ka mid ahaa tiirarka dowladda puntland alla naxariistii janno ha siiyo innagana samari iimaan allaha inaga siiyo nin rabbi yaqaan oo caadil ahi buu ahaa si gaar ahi waxaa ugu tacsiyeynayaa golaha dhaqanka eheladiisa iyo guud ahaan bulshada puntland ayuu yidhi gudoomiyaha golaha wakiilada puntland dhinaca kale arrin naxdin oo ka dhacday muqdisho gabar isku daldashay xaafad ka tirsan magaalada muqdisho iyo arrimo yaab leh oo halkaasi laga soo tabiyey warar dheeraada ayaa laga helayaa gabar dhallinyaro ahi oo shalay isku daldashay guri ku yaala xaafad ka tirsan degmada dayniil ee gobolka banaadir sida wararka ay ku heshay idaacadaha magaalada muqdisho gabadhaani oo 15 sano jir ahayd ayaa ku nooleed xaafadda saban saban ee degmada dayniil isla markaasina daldashay kadib markii xariga qoorta isaga xirtay sida ay sheegeen dad dul istaaga meydkeeda sidoo kale gabadhaani ayaa ka mid ahayd dadka barakacayaasha ahi waxaana magaceeda lagu soo gaabiyey oo keliya farxiyo iyadoo markii hore guriga loogu tagay iyada oo meyd ahi qoorta xariga uga jiro ehelada gabadha isdaldashay ayaa sheegay in aysan ogeyn sababta rasmiga ah ee gabadhaani isku daldashay waxa ayna sheegeen in keliya ogaayeen gabadhaani oo hooyadeed ku cadaadinaysay in telefoon u gado hooyadana u sheegtay in aysan awoodin dhacdadani ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa xaafadaha ka tirsan degmada dayniil ee magaalada muqdisho
xog xasaasi ah fila Soomaaliya oo dabar jebin culus la doonaysa mucaaradka iyo goodax barro arin culus lala damacsan yahay sida qorshaha la dejiyay uu yahay hadii uu suurto galo waa dabar jebin culus oo mucaaradka la kulmi doonaan taas oo madaxdooyada Soomaaliya ka fikireysa doorashada Soomaaliya in ay ku guuleysato madaxdooyada qaranka ayaa rabtay in Cabdullaahi goodax barre oo ah wasiirkii hore ee waxbarashada oo ah siyaasi weli nabad iyo nolol taageersan laga dhigo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee soo socda isla markaasina gebi ahaanba mucaaradka beesha haweeyey daaqadda ugu baxaan ilaa lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in beesha goodax oo laga hor istaagay Hirshabeelle madaxweynaha ka noqoto markaan la rabo in baarlamaanka loo dhiibo guddoomiyaha sare 12 musharax oo 8 ka mid ah beesha haweeyey yihiin ayay taas dhabarka toogasho ku noqonaysaa waa hadii goodax oo hawiye ahi baarlamaanka ku soo baxo hadii golaha shacabka la siiyo goodax oo qorshaha sidaasi noqdo Shariif Sheikh Ahmed Xasan Sheikh Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Daahir Geelle iyo siyaasiyiin kale ayaa noqon kara mid aan madaxweyne u tartami doonin isla markaasina gabi ahaantoodba halkaas iska fadhiisan doona xitaa qayre iyo guuleed ma isa sharaxi doonaan waa hadii goodax golaha shacabka ku soo baxo lamana saadaalin karo waxaa isbedeli doona iyadoo meel xasaasiya doorashada Soomaaliya ololaheeda laga dareemayo si kastaba ha ahaatee waa hadii beesha hawiye ay ogolaato in kursiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaadato Shariif Xasan oo ah nin iskagidis badan isla markaasina hore u ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed horena uu ahaa guddoomiyaha ayaa qorsheynaya in beesha digil imrif la gebi ahaanba laga wareejiyo maxaa ku xanibay ama ku dhajiyo kursigaani aan waxba tarayn isla markaasina uu doonayo kursiga madaxtinimada Soomaaliya ama ra'iisul wasaaraha si kastaba ha ahaatee waxa uu xusul duubayaa in beeshiisa laga wareejiyo kursigaasi si uu asiga laftiisa ugu tartamo kursiga madaxtinimada qaranka ama ra'iisul wasaaraha si kastaba ha ahaatee fila Soomaaliya ayaa dabar jab xoogan la doonaysa mucaaradka intiisa xoogan dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo u baxay socda halkii ugu horeeyay ee gudaha dalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble wafdi oo gaaminaya ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed socdaalka ra'iisul wasaare Roble Baydhabo ayaa waxaa ku wehelin doona xubno ka tirsan golihiisa wasiirada xildhibaana iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ujeedka safarkiisa ayaa la xiriiray arrimaha doorashooyinka inkasta oo aysan caddayn waxa uu si gaar ah ugala hadli doono mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ah maamulada xulafada la ah xukuumadda waa safarkii ugu horreeyay ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku tagayo gudaha dalka tan iyo markii bishii September loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha hore waxa uu booqday dalka Kuwait safarka ayaa imaanaya iyadoo oo uu muran weyn ka taagan yahay dhismaha guddiyada doorashooyinka ee xukuumadda federaalka ay magacaawday kaasi oo ay ka soo horjeedaan musharaxiinta mucaaradka oo sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya Roble oo toddobaadkii tagay ka hadlay arrintani ayaa sheegay in guddiyadaasi aan waxba laga bedeli doonin oo ay tahay sidii loo magacaabay waxa uu sidoo kale waraysi ku siiyey Shabeelle TV ugu baaqay mucaaradka inaysan walwalin oo isaga uga wakiil yahay dowladda isaga oo ula jeeda inuu ku beel yahay isla markaasina isdejiyaan dhinaca kale guddigii loo xil saaray diyaarinta warbixinta caabuqa 19 oo la kulmay wasiir Fawziya guddiga golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu qaabilsan soo diyaarinta warbixin ku saabsan saameynta caabuqa 19 ayaa la kulmay xubno ka socda wasaaradda caafimaadka oo ay hoggaamiso wasiirad Fawziya Abi Karnuur kulanka ayaa wasaaradda looga xog wareystay su'aalaha looga weydiiyey arrimo ay ka mid yihiin saameynta caabuqa 19 oo ku reeba dalka iyo qaabkii ay u maamushay ama ula falgashay wasaaradda caafimaadka kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga xildhibaan Farxiyo Muumin Cali waxaana ay sheegtay in dhowaan ay soo saari doonaan warbixin ku saabsan xaaladda dalka ee caabuqa 19 guddigani ayaa horey waxa uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan.